بسم الله، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحريسي أن بدقل يكوركين ها هاتو أمد الصوماليات ميلا جوكتان با سيباب بلشادة أن اسكوحران نهاي أو الدانيين تا آدي آد بان إذي كان سيقار هانا يدين سي سلام يا مانتا إن بضم بينو كهضا لديباتوين مانتا حدوني بلينينو إذي إنو أنا دي سي ور فرحان له إن مر دتك وين فرحان مر كان ما أنت واحد زين هيا ور عادي هذا فرحان له تكون فرحان فهمتي يدي ديلو إذا سي يهوب إذا سي إن شاء الله دي لهاي كده قاعد يد سينا يا بل سوا إحنا كه رئيسين إن إني نير كحسوس إنه سب شجن واحد كصعب سن يا هذا الكل كصعب سن أو وضن يا إلى غير هذا يا بسم الله انتينا نورك فرحدي لو قلن احنا دي كور رئيسين يا ميديرا نحذن له على الحمالة رنتي لكن ضدكو هدين يدو النور شهي وحول بوي قبطان وحول بوي قبطان وكحما هذا ويها قاتيا وحن لبسنا هرتيد بان كليبة دوبي كليبة داس واحد كسعدين ومد الصوماليات ولي بددك وقويك كسعدين وحن وقدق ايه iskool la yiraahdo abaarso dargeysa galbeedkeeda ku yaala iyo laba hay'adood baan uga digayay oo maal geliya labada hay'adood mid waa kuwa diinta midina waa hay'adda reer qoomlood meel ay joogaanba iyo ninka gudoomiye waa ayaan uga digay hore horteed ummada hore ugu digay waxaan aan ka bilaabay muddo imi kaga jooga 3 sanoodba waxa ka degtay gabadh oo ah madaxweyne oo ah qoronta qoomloodka oo gabadhaas inta ay damacday inay dalka Norway tagto oo kristana ah ayaa loo diiday airportka inay soo dhaafto gabadhaasi aan idin sheegaya dawladda Norway way u diiday airportkeeda inay ka soo degto oo dalka soo gasho laakiin hargeysa maalintii ka degtay ayaan raad raacay waxa keenay sababtan ee lagu soo dhaweeyay waliba iyadoo isla sawiraysa caruuraha iskuulka ku jira waxaan uga digay caruuraha dadkii dhalay iyo cid walba inaan gaarsiin karo war kala baxa oo iska ilaaliya waxaan maantaan maalmo dhaweeyta maqlay nin la yiraahdo Cabdiweliyan Cabdimalik Cildoon la yiraahdo wariya ayaa arintii isaguna galay oo baaray maanta sharciga Soomaaliland la keenay ila baaskareeyaba waxa baaskareeyay wixii guurtida u ahaa wixii baarlamaanka u ahaa ayaa baaskareeyay cidda joogtay ee maal gelinaysana waxa ahaan qolada aan idii ka sheekeeyey ninka uguba sarreeya iyo inuu ku xigay ma garanayo dee wuxuu yahay wariyuhu ahaan jiray magaciisa ma doonayo inuu soo hadal qaado magaciisa la waa ninkaas rag Soomaaliyeed baa la shaqeeyo keena rag madaxda maamulada ku jira maamulka 8 sanadood ugu dambeeyay waxaas ka socday dalka Soomaaliyeena hore waxaan idii ku yiri waddada xumaanta iyo dhaqan xumadu ay ka soo gelisay waa halka weeye waa galbeed ay ka soo gelisay umada Soomaaliyeed waxa la ansixiyay quruun tadan ee boqolkiiba boqol ay yihiin muslimku waxay meel oo sharci ka dhigteen maanta in ragga iyo dumarka iyo sharciyadii reer qoomlood ayay maanta ka jira dalkeenna Soomaaliye taasan idin sheegay balse waa ka dagaal galayna waxa ogaataan umada meeshi dalka wqooyi u talinaysa haday baarlamaan tahay iyo hadii ay tahay guurti iyo haday wax ka doonaan baa shay xukuumad baa sheegtaan iyo sharci iyo cadaalad waa umada
horseedaysa ummadii iyo caruurteennii ubadkeenna horseedaysa inay qoomulwadaayaan. Waxaynu wax hadhay oo kale ma jiro, halkaasay arrinteennala maraysaa. Balse insha allah waa ka digaynaa ummadda, waana hadlaynaa insha allah. Mar haddii la hadlana ummaddu way soo jeesataa. Taas waa iga intaas warkaa dhiilada leh. Waxaan ka horreysiinayaa arrintan in yar. Waxaan maalin dhaweyta maqlaya oon ku noqonayaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo laba wasiir oo la yidhaaho maareey nin la yidhaahdo iyo waxay yidhaahdeen waxaanu geenaynaa farmaajo Hargeysa, inaanu geenaan doonaynaa walba Muusan, inaanu geenno Xamar. Waxaan filayaa arrintaasi arrin la qaadan karayo maaha, arrin la qaadan karayo maaha. Waa khiyaamooyinkii uu socon jiray ay wada jireen inay adduunyadana ku tusaan xaggana kaga tusaan laba dowladood oo isi soo booqday, balse arrimo kale oo xaggan laga isticmaalaan oo way jirtaa. Waxa la yidhaahdo sixir la yidhaahdo oo meeshan galbeedka laga soo qaado rag Hargeysa fadhiyaba oo qolooyinkan oromooyinka sheegta, waxay dhiro la madaxweynaha laga ilaaliyo dhulka eeriyooyinka inuu yimaadaha laga ilaaliyo. Taasina waa ogeysiis. Warkii farxadda lahaabaan maanta soo noqonaya haddaba Soomaaliya lixdankii sannadood u dambeeyey anigu garan maayo xisbiga S Y L la odhan jiray mooyaane dad intay isu tagaan ka bilaaba wadaniyad qodobkooda labaadna uu noqdo midnimo. Oo markii ugu horreysay dad fikradda isugu yimaada ee aan arko, waxaan idin ku bishaareynayaa maanta in xisbigii aanu idiin sheegaynay ee aan hore dadka badidiisa u maqlaan la odhan jiray xisbiga midnimada Soomaaliyeed ama Somali United Party, marka lasoo gaabiyana S U P la yidhaahdo, in dhowaan aanu ku dhawaaqayno shuruucdiisa iyo sharciyadiisa ay soo dhammaadeen, insha allah dhowaana aanu ku dhawaaqi doono idinkoo kale mediada kala socon doona. Waxaan doonayaa inaan in yaro advertisema idinka sii sheekeeyo xisbigan iyo waxa uu yahay. Marka hore filimaaye S Y L oo markii dambe qaybi af Talyaani ku hadashay, waxaan uga jeedaa markaaba waa ila socotaa soo maaha. Waxaa nin brasaaba burcabiri la geeyeyba dadka markuu khudbadayna wuxuu odhan jiray meela socotaan bulshaday, dabeed reer burca waxaa ku dhan waanu ka horeynaa. Waxaan filayaa inay iga horeysaa markaan ku hadlayo. Nimankii S Y L baa qayb allahum salli calaa maxamed dhinacaas saartay ee Talyaani ka haystay, halkaasaynu ka jabnay, dabeedna gacantii waxay u gashay kuwii gumaysigu soo korsaday ama fikradda gumaysiga watay ama caruurihii ay waxbarteen waxbareen iyagu ay magaraansa ay soo tababareen ayuunbaa meeshii kusoo booday. Dabeetana khaladaad baa dhacay, wanaag badanna way sameeyeen, laakiin halkay ka qaybqaatay. Waxaan intaa uga gudbayaa xisbigani waxa uu qodobkiisa koowaad yahay midnimo dhaba. Mahadii afka laga odhan jiray ee awrka lagu kacsan jiray ummadda ee layska odhan jiray ee dadka lagu khiyaameyn jiray ee dadka lagu kaxaysan jiray, mahatane midnimo dhab ah. Midnimo markaanu leenahay waxa weyan midnimo maaha dad meel laysugu keeno loo khudbadeeyo, dad la wada maamulo maaho, laga danaysto oo la maamusho maaha. Midnimo waa xaq iyo xuquuq ummadda u siman ayaa la yidhaahaa midnimada keenta. Midnimo waa walaalnimadii oo la baro ummaddan. Xisbigani wuxuu taagan yahay inuu ummaddan baro, bal waxa la yidhaaha wadaninimada. Waxay isu yihiin dadkani, isu yihiin ummaddan isu tahay. Maana arag wax hore u baraya ummaddan waxay isu yihiin. Dadkani shan goor inay walaalayhiin in la baro. Walaalka mar keliya baad u yeedhaa, aabahay hooyada kula dhalan walaal ku tiraada. Laakiin kuwani shan goor bay walaal yihiin, ay isu noqdeen walaalo. Mar walaalo waxay ku noqdeen dhiiggii oo isla dhaleen. Mar diintii bay ku noqdeen walaalo. Mar maxadab keliya bay wada haystaan oo ay ku noqdeen. Mar dhul keliya bay wada leeyihiin inay ku noqdeen. Marna calan keliya iyo xornimo keliya iyo dowladnimo keliya bay wada noqdeen. Marna waxay wada yeesheen bad iyo berri iyo wax kasta oo ka dhexeeya ayay wada yeesheen. Dadka intaasi markay ka dhexaysa noloshii oo dhan baa ka wada dhexaysa. Dad nololi ka dhexaysaana waa dad walaala ah, dad guri ku wada nool weeye. Yacni ummadda Soomaaliyeed guri bay ku wada nooshahay. Guri hadday ku wada nooshahayna waa hal faamili. In dadkan la baro horta loo sheego waxan. Qabiilkooda keliya waa Soomaali. Aniga qabiilkaygu waxa markaan idhahaa qabiil waa Soomaali.
eg Soomaaliya waxa doontaba soo tirso waxa doontaba soo akhri meeshii doontaba kun meelood hawsi kala baxdo oo maanta qabiil baati hadana hoos buu siday hadana hoos buu siday wasida basasha la dhilay marka basasha marka laga taga la dhildhilayo ee xanuun ka badan leh ee maalin ba meel aan istaageynin meel ay ku hakato oo ay istaagta lahayn meesha kaliya ay istaagto ee bogsiisa ee u noqota albaabka u noqota waa Soomaali Soomaali meel loo sii dhaafa ma leh marka waa inuu umadda la baradee in qabiilkooda kaliya ee ku badbaadayaan uu Soomaali yahay waa inaynu umadda barra u sheegno xisbigani wuxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore aydan hore u arkin kulliba wuxuu kaga duwan yahay fara badan himirada xisbigani waxa weeye in la dhiso horta bulsho Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaalad cabsi colaad iyo colaad dhexmarta bulsho cadaalad ku wada nool cadaalad iyo sinaan ku wada loo dhaba maahati hadalka maahati tiyoorigeena soo maray mid baraktikali ugu wada nool in la dhiso si loo dhisayana way hawl yartay horumar dhinac walba in la dhiso dowlad wadaninimo hogaaminayso ummadda horumarkeedu wax yarba ku xidhan yaba horumarka ummadda waxa weyn qalbigoo laga dhiso marka hore oo loo dhisay inay wadaniyiin yihiin ayaa kowa in cadaaladu kaliya waxa kaliya uu ku noolaan karaa qof waliba gurigiisa ugu noolaan karaa ee noloshiisaba ku xidhani kowaadi inay tahay nabadgelyo iyo qabyaalad la'aan nabadgelyo ayaa ugu horeysa dhaqaale kasta uu ku helayo inay isagu naftiisa waayo ummadda waa in la baro waxa uu soo raggii tijaarta ahay milyaneerada halkay kaga tageen cidda kaga dhaqaaqeen in la baro ummadda horta milkan waa kow dowlad wadaninimo hagaysa waa in conditionka koowaad ee dowladdan ummadda u imanaysa ay conditionka noqoto ama shuruudda koowaad noqoto qofkani wadani ma yahay xisbiga iyagu wadabada aan idinka sheegi doona advertiseka ama xayeysiiska ahay waxay budhig u yihiin qodobo soo socdo fara badan oo aan ahayn hadal af laga yiri laakiin baraagti inay noqdaan aanu insha allah rajaynayno dowladda waa in lagu soo xulo wadaninimo ninka doonaya ummaddan inuu hogaamiyo waa inuu wadani wadaninimo waa in itixaankiisa uu noqdaa iyo inta uu isagu dooran doonaba waa inuu wadaninimo hogaaminaysa wax kale ahayn waxaa ku soo xiga inuu daacad yahay inuu qofkani daacad u yahay wadaninimadiisa ayaa ku xigta waxaa iman doona markaa musuqmaasuq la'aan eex la'aan ka madax bannaan wax kasta ayay noqon doontaa iyo in lagu takrifalo awoodda ummadda waxaanu ka dhigi doonaa mid wasiirka ninka la yidhaahdo ama madaxweynaha la yidhaahdaa uu la siman yahay inanka deribi jiifka asharciga u sinaadaan inay sharciga dalka u sinaadaan inanka derbi jiifka iyo madaxweynuhu u sinaadaan in inanka derbi jiifkii intuu soo kaco marka laga ruuxo xafiiska madaxweynaha uu hortiisa seexan karo hadduu doonana gudihiisa geli karo waayo ma haysto meel u seexdo waxaan u baahanay ummad mas-uuliyadda qaada waxaan u baahanay ummad kuwa wadada jiifa intay kaxeeyaan guryahooda geeya baynu u baahanay madaxweyneyaala baynu u baahanay waxaan u baahanay dowlad sidan ummadda u dhaqda ummaddu waxay u baahan tahay leader labada calaamadoodaan idiin soo sheegay leh wadaninimo iyo daacadnimo waa labada waxa ummad hagaa waana labada aynu maanta u baahanay nabadgelyadana ka hadlaysaan nabadgelyo darradan iyo waxaan oo dhan socon la ee socon waayo musuq maasuq la'aantan daacad la'aantan isqaqabsiga iska horimaadka waxaan oo dhan may dhaceen haddii marka hore labadan ummadda Soomaaliyeeday aada awoodda saartaan inaad nin wadaniya la soo baxdaan kii kalena tuurtaan inaad ogaataan baractically qofkani ma ka dhab ma tahay mise kursiguu ku doonaya waa inaad marka hore kala baadhaana ogaataan waa wax hawlgasa loo baadhaa xisbigeygana waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku soo celin lahaa cadaalad iyo sharci loo siman yahay wax wada lahaanshiyo loo siman yahay iyo horumar maanta nabadgelyo darada ka jirta Soomaaliya ama mid dabadeed ha wado ama cid gudaha ha wado ha adeegsanayaan cid kale ha adeegsanayaan ama qaar gudaha oo interest leh ha wadaane waxa keliya oo ay ku xidhan tahay
صدح ديار رموده الله يرحمه سياد برزميه يعني بتقولي لي دوك حرام طيبة وحلا يروح حلا عام باشرت شغال عام باشرت ده بتروح وحنا ودك اللي فيه يعني بتقولي ده هذا وحلا عام تا أنت أنا وما قبوا ما قبنا نبغى هندية وبقول إيه سنتين مليون بقول إيه سنتين و 1.5 بليون أنت وحكاها هيستا ما ها 30% 20% dad ku dibadda gaajo ugu baxteen iyadoo dukaan diamond iibinaya dushiisa yahay ayaanu taaban karin albaabkiisa taaban karin iyagoo boqolaal kun hoos hurda dukaamada diamond ka iibinaya ma taabtaan gaajo ku dhintaan wadada maxaa keenay system baahgay waa systemka nabad gel waxaan aynu ka hadlayno eeleen ahay maxaa caruurta dhalinyarada shaqo loogu sameeyo muxuu siyaad bare ugu sameeyay 150,000 laba sanadood gudahood oo qof shaqo la laga waayay dalka Soomaaliya ma hayn dhaqaale bankrabis dalka ugu yimid muxuu keenay system waxaan waa systemka iyo qofkan inuu daacad yahay oo daacad ka yahay waxaan u qabanayaa ummadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa daacad u yahay halka mar dooni maayo inay gasho wixii ka dambeeyay 9 sanadood qorshuhu sameeyay siyaad bare makiibaynaan maanta kari karayn in wadada wanaagsan waa lagaga dayda qofkii ka horreeyay ayay maanta garan kari la'nahay madaxdeennu ay garan kari lahay 3 sanadood war waa fiidab ma yeelina xas siis nagu sii shaqayn mayso maanta waxaan u baahanay inaynu kacna baynu u baahantay waxaan u baahanay maanta revolution baynu u baahanay revolution kuma baahnay dowlad qalibno oo dowlad qalibno laakiin revolution waxaan u baahanay system oo iyaga aynu rahay nagu haga dabeetana waxaan u baahanay oo xisbiga iyagani uu hoggaamin doonaa inuu wadada ku hago xukuumad kasta ama cid kasta oo dalkan hoggaaminaysa inuu wadada ku hago oo arrimaha noocana uu ku soo dabaalo ayaynu oo iyaga wax barro ama madaxweynaha noqdo ciduu doonaya ha noqdo inaan iyaga wax barro oo iskuul u noqono bara wadaninimada waxaan uga jeedaa cid walba bari mayna laakiin 3 sanadood dadka soo talinaya maanta ee jooga ayaan ka hadlayaa iyo ummadda caruurta ah ku dayatay ee dhalinyarada ee raadkoodii maanta raacaysa ee qabyaaladii iyo axdi iyo bawki iyo dhac iyo ka maxay tahay adduunka samayso lagu xidhay ee mabda'oodu weynta yahay ee taasayn doonayna in ummadda ka saaro waxa kaliya waa intaas tabliiq loo baxo ama wax la yidhaahdo hanuunin loo baxaabay ku xidhan tahay waxaan u soo noqonaynaa war keliya ma ka soo qaadanaa wanaagii intii wanaagsanayd ee dowladda siyaad bar samaysay ma ka soo qaadanaa idinku aan ogahay inay xagga xun boodi doontaan intii wanaagsanayd ee uu qabtay halkan horteenay taallaa waanaynu qaban karaa maanta laba bilood gudaheed baynu ku qaban karaa ma soo qaadanaa waa su-aal aha ma deenina wixii wanaagee hore adduunyada meeshu doono waxa ka soo taliya ee systemkiisa ku hirgalay baynu qaadanayna waxaynu qaadanaynaa siduu dadka u shaqaaleeyay siduu qabyaaladda uga saaray iyo siduu musuq maasaqa u joojiyey 100% musuq maasaqa u joojiyey 3 qodob haddaynu ka soo qaadano waa 3 qodob maanta u baahanahay wax kale uma baahan maanta horta waxaan u baahanahay nabadgelyada siduu sameeyey qabyaaladda siduu joojiyey eexda u joojiyey oo qabyaaladdu wadato iyo musuq maasaqa u joojiyey iyo siduu horumarka ugu tallaabsaday 4 qodob oo keliya maanta ayaa inagaga filan qol wixii kale horta aynu ka wada hadalno qolooyinkiiba kulli soo boodayo odhanaya waxna uu sameeyey waa bili aadan oo yes I agree laakiin intii wanaagsanayd baan soo qaadanaynaa bal siduu ku sameeyey xisbigeega soo bandhigi doona annagoo raacayninba bal sida ay nala tahay inuu dalkan iyo dadkani nabadgeliyo muddo 6 bilooda loogu soo celin karo oo loogu soo hagi karo waa wax hawl yar maanta waxaa laga cabanayaa degmooyinkii xamar baa la qarxinayaa caruurahoodii baa la adeegsanayaa yaryaraa beebiga caruurta u joogay guryaha la adeegsanaya xidda adeegsanaysa ma wax leena ma ogin hadday dowlad shisheeye tahay iyo qaar dhulka representative u jooga dalka u jooga hadday tahay ma waxa ina maraysa oo aynu qaadan karnaa ma ogin waynu ognahay waynu ognahay waynan intanu dee qabanadee yaa qabanayaa dee bulshada dowladii waxba ma qaban karto ra-iisul wasaaraad canaanato iyo madaxweynaad canaanato waxba ma qabato waxa wax qabata ummadda weeye waa ummadda ummaddayna falgelinaynaa ummaddan muxuu qaban karaa ra-iisul wasaare marka inanka gurigaaga ka soo baxay ee xaafadda hortiina ka soo baxay qarax loo dhiibayo muxuu ra-iisul wasaare xafiiskii fisi fadhiya oo hawshii fulinaya muxuu ka qaban karaa haddaanad ummadda aanad influence ku samaynin oo ummadda garaadkooda korin oo ka bedelin laba khudbadoodu siyaad barayna kaga bedelay qabyaaladeennu weligan ku soo noolayn iyo boobkii iyo musuq maasaqii dalkeenna ku socday laba khudbadood
siyaad bar inagaga bedelo inagaga maydhay way joogaan raggii raggii feer iska dadka ka daadi jiray ka meeri jiray wasakhda iyo qalbiga dhaxalaystay ee iimaanku maxay tahay qoonmay iyo quluubta xumaatay iyo damiirka dhaawacmay raggii kabi jiray ee daweyn jiray maanta way naga buuxaadeen ma labaatan inaynu isku darrayn ku wayna oo wadada marabayn wayna waa maya waynu haysana maanta waynu helayna inagu sii shaqayn maysa tani marka waxaan idinku bishaareynayaa dadkoo aad iyo aad waxaan idinku bishaareynayaa anigu maanta waan faraxsanay runtii aad baan faraxsanay waayo waxaan arkaa ho hadday ummaddu wax fahamto oo dhibaatadooda fahamto iyo halkay dhibaatadu kaga socoto fahamto ama dibada kaga socoto ama gudaha kaga socoto way hawl yartay sida u qabtaan sida ummadda loo kiciyaa ee loo organise gareeyanay oo hawl yartahay insha allaahu waxaanu ku talagelaynaa in aanu labada wiiga soo socda inta hawsha nooga hadhay aanu dhammaystirano wiiga soo socda wiiga ku xigana insha allah waxaan idi ogeysiinay inaanu ku dhawaaqi doono xisbigaas oo arrimahan idinkala hadlayay wata systemkii lagu soo celin lahaa dalkan iyo dadkan systemkaas oo odhanaya federaalka kala hadli doona dowladda iyo ummadda soomaaliyeed u bandhigi doona wax federaalkan ay haystaan maanta yahay shuruucda haddayna dib ugu noqono iyo cidda keentay dib u raadiya qof walowba shuruucdan dalka ku jirta iyo systemka laynoo dhigay adduunyada meel allaaliya meel uu ka jira adduunyada ma jirto yaa inoo dhigay yaa inoo keenay systemkan waa bal dadka dib ugu noqda waa taataynu doonnayn idinku baraarujino xisbiga iyagu idinku baraarujiyo adduunyada kama jirto hadday tahay yurub hadday tahay maraykan hadday tahay meeshaa doontaanba asia iyo africa iyo latin america adduunyada kama jirto lix dowladood iyo lixdoodii madaxweyne iyo lixdoodii maxay haytoy madaxweyne ku xigeen iyo lixdoodii baarlamaan iyo guurtiyaashoodii iyo wasiiradoodii oo haddana laleeyay waa dowlad waa markii ugu horreysay adduunyada ka dhacdo oo mid waliba doorashadeeda gooni u gelayso oo sharcigeeda goonidaa leedahay oo guddoomiyaheeda baarlamaanka leedahay oo gurigeeda baarlamaanka leedahay oo mid walba goonideeda loo doorto iyo waqtiga ay doonayaan ay iyagu isdoortaan sida ay doonayaan isku doortaan sharciga isku doorayanayeenna iyagu leeyihiin waa lix dowladood oo kala madax bannaan haddana waxaa laynagu yidhi maya mid baa wada xukuntaa waxaanaynu arkaynaa inaan waxbaba isugu jirinba lixdii meeloodba aan midna mid waxba ugu jirinba wax allaaliya wax ka dhexeeyaaba aanay jirin haddana waxa laii mid baa idinka wada dhaxaysa baarlamaankii laga keenay gobolladan dowlad goboleedada ee xabar tegay ee wakiilka u ahaa dowlad goboleedadan inta iyagii la masaafuriyey ayaa geel lagu soo xidhay xamara dabeetana meed waliba meeshuu ka tegay baarlamaan kale ayay doorteenba marka waqof laga masaafuriyey meesha oo loo diray kooras aanu ka soo noqonayni ilo yacni mucjiso waxyaalaha cajiibka igu noqday aan aad iyo aad uga wareeray waxaa ka mid a markaan akriyay constitutionka iyo sharciga dalka bal baarlamaankan gobolkan buu ka tegay wuxuu u wakiil yahay gobolkii inuu u hadlo baahidiisa inuu gobolkii wax allaali wixii connectione looga baahnaa dowladdan uga baahnaa iyo iyaga wixii looga baahnaa inay fuliyaan waxaa lagu yidhi baarlamaankaa tegayow idinku shaqo naguma lihdin maamul goboleedkanaa ka tagteen shaqo kuma lihdin kamana hadli kartaan iyagu tageen waxay iska dhiibeen dowlad kale iska dhiibeen oo jaarka aba iska dhiibeen oo shisheeyeen dabeetana waxay samaysteen baarlamaan kale oo iyagu gobolkii xukuma kuwii gobolka ka tegeena uma aha iyaga baarlamaan ee dowlad kale iska dhiibeen bal dib ugu soo noqda iyaga waxyaalaha laynagu samaynayo ma waxan baynu qaadanaa dee ma tan baynu qaadan karaynaa sii soconaysa ma sii soconaysa dee waxaan xisbigaygu aaminsan yahay systemkan in system kale looga guuro system ina dhaqaya oo dowladdu adduunyada dowladdaa jirta dalkan wada xukunta waxaa marka la sameeyey markaa maamul daadejin baa la sameeyey waxa soomaaliya aa kala garan laadiin maanta waxaan laydiin sameeyey ee beenta ah ee godka madow inta shaadir laydiin geliyey indhahana laydinka xidhan laydinku daboolay
ee maskaxdiinni lagu xiray iyo adduunyadu haysata bal hadda eega waxa lay doonayseen idinku oo ujeeddadeennu ahayd dadkii maanta is-aamini maayeen colaadaha dhex galay markaasi maamulka aan meel keliya loo eegno dhulka kale u bannaanaanin maamul daadejin aynu samayno gobollada hoos ahaan haysu maamulaan sida kownsallada isteedyada maraykanka iyo kownsallada ingiriiska iyo kuwa yurub iyo kuwa indiya iyo meel kasto adduunka oo maamul daadejin la samaynayo in communityyaasha ikhtiyaarkooda la siiyo gobollada state la siiyo ama laba gobol ha laysugu geeyo laba magaalo ama saddex ha laysugu geeyo ama mid mid ha laysugu geeyey maamulo hoose in la dhiso oo dowladda sare la soo daadejiyo hoos loo soo daadejiyo ilaa on the groundka loo soo daadejiyo oo aanay dowladdu meel keliya la wada eega ah noqonin ee la daadejiyo oo dowladdu ay maxay tahay noqoto dowlad baahsan oo sal iyo cidhib leh waa taa horta taa doonaysee laakiin tii laydinma samaynin lix dowladood baa laydin kala jaray oo mid walba dhinaceeda ku bajirsantay oo mid walba goonideeda ciddii muraadka inaga lahayd ay la xidhiidhayso oo aan waxbaba ka dhaxaynin waa lix dowladood baa laydin sameeyey oo dowladihii muraadka inaga lahaa iyo kuwii isla garanayni mid walba goonideeda ula xidhiidhayaan oo ta kale ka horgeynayaan oo ku dirayaan oo aan wax ka dhexeeya iyo maamul ka dhexeeya iyo shuruuc ka dhexaysa iyo hogaan ka dhexeeya iyo amar ka dhexeeya midaba aanu jirin war ma taasayn yaa lamcaqlayaasayn maanta qaadan karaa war ma innaga oo 2020 ku jira galay 2000 maxay ahaytay 19kii ku jira iyo 18 ayaynu maanta qaadan karaynaa ilaa 60kii dowlad ahayn ayaynu waxaan qaadan karaynaa dee waynu waayahay oranna yeeli mayna ummaduna waxaan yeeli mayso laakiin taa u baahantihiin annaga idiin hayna dee taa u baahantihi waxa weeye ee aad doonayseen in la sameeyo isteedyo dowladdii ku xidhan oo baarlamaanka halkan laga doorto state kasta laga doorto ama saddex saddexa laysugu geeyo ama laba laba gobol ha laysugu geeyo 18 gobol ama afar afar ha laysugu geeye in mar doorasho la wada qabto baarlamaanka soomaaliya ay cashuurta dadka laga qaadayo iyagu gooyaan gobollada laga qaadayo iyo ummadda laga qaadayo in wasaaradda maaliyaddu isteediyadan inta ay ku leedahay oo hadday tahay deked iyo hadday tahay airport iyo hadday tahay macdan iyo hadday tahay batrol wasaaradda maaliyaddu xukunto shaqaalahana mushaharkeeda siiso waxaan u baahannahay waa in statekan 3 state ama 4 gobolba intay doorashada dowladda hoose wada galaan dabeetana ay nin iska soo saaraan oo doortaan iyo meel laga xukumo oo dowladdu u go'aamiso gobol u dhexeeya in maamulka loo dejiyo nad baarlamaan maaha dowladda hoose local government adduunyadu tahay samaysa waa taa local government local government markaasi wuxuu u madax bannaan yahay deegaankiisa u madax bannaan yahay wixii laga qabanayo iyo isaga wax uga qabanayaan iyo cashuurta deegaanka ee la yidhaaha dowladda hoose waynu isla garanaynaa systemka waa wixii ka baxsan waxa dowladdu qaadatay waaweyn ayaa la yidhaahdaa dowla cashuuraha dowladda dukaamada maxal waxa ay ku samaysanayaan u madax bannaan yihiin waa taa oo ikhtiyaar u leeyihiin maamul hoosaad loo sameeyo ay go-aankeeda leeyihiin meeshan laakiin taliyaha ciidanku waa in laga soo magacaabaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta iyo bangiga iyo lacagta milatariga wasaaradda maaliyadda intuba waa inay federaalka involved ku yihiin oo intaasi shanta aan sheegay ay hogaanka u hayaan federaalka gobol walbana joogaan oo ka howlgalaan ninka booliiska waa laga soo magacaabaa taliyaha uu soo magacaa wasiirka arrimaha gudowdee laakiin waa inu deegaanka ka magacaabaa booliisku waa inu si federaalkii booliiskii federaalka iyo mid loo kala oo uu xukumayo federaalka ka federaalku xukumayo governorkana hoostaga sida loo sameeya labada wado governorka ee loogu xidhayo dowladda oo aanu amar siin karin ninka xamar jooga ee taliya ahi isagoo aan soo marin governorka governorkuna baahida u qabo marka howlgal la gelayo uu isaga weydiin karo waa wax howl yar sida laysugu xidho connectionkan mar hadday wasaaraddii maaliyaddu ka shaqaynayso cashuurtii qaadayso shaqaalihii qorayso budgetkii wasaaraddii maxay haytay qorshayntu ay samaynaysa budgetkii gobollada iyo dalka wixii soo gelaya iyagu budgetkii samaynayaan iyo wasaaraddii maaliyaddu isku xidhan marka uu ciidankaagu isku xidhan yahay ee meel walba ka wada howlgelayo ee informationka isisiinayo
isku mid yahay sidii daraawishta oo kale nabad sugidaadi maanta lix dowladood baa taya information siiya yaa isu sheega wax sidaad nabadgelyo ku helaysaa ka kuugu xiga stateka kuugu xiga gobolka kuugu xiga federaalka gobolka kuugu xiga connection ma wada lahay waa cadaawadba dowladdii sare ayay cadow u yihiinba oo dowladihii cadowga ahaa ay ku soo dirayaanba iyaga ku soo hubaynayaba dadka dalka magaalada ku soo gelaya soomaaliyeed ciddii qaban lahayda gobollada ahayd ee dowladdan informationka soo siin lahayd ee la shaqaynaysay connectionkiiba waa lagaa gooyayba waa la kala gooyayba waa la wada kala xidhayba gobollada may soo dhaafeen magaalada muqdishona kumay jirin halkee laga soo shiidaaliyaa gobolkii iyo tuuladii iyo degmada ugu xigta xamar ayaa qaban lahayd oo ogaan lahayd maamulka ka jiraadeen maamulkii mid walba cadaawad baa laysu geliyo maamul gooniyo madaxweyne gooniyo baarlamaan gooniyo laga sameeyo dhaqaale gooniyo gaani loo siiyo war shaqayn mayso shaqayn mayso xisbiyagayguna uu ka howlgeli doonaa insha allah waxaan idinku bishaaraynayaa ummadda soomaaliyeeday ee 28 sannadood bay waxaan inugu socdeen laakiin maanta haddaynu fahmnay waa wax howl yar waa guul waxaan leeyahay maanta waa guul ee ku farxa guusha guushna waa maxay waa aqoonta aad garataan waa inaad wixii garataan dhibtiina markaad garataan waa markaa xanuunkiina aad garataan baad daweynaysaan laakiin af qaliya ku daweyn mayna ficil bayn raacinayna maanta haddii ay beriga hore ahaan jirtay tiyori keliya ahaan jirtay maanta baraagtigii baynu raacinaynaa cid walbana markay ummaddu ay israacsan tahay mid tahay ilaahay waxa abuurtay ilaahayna ay kaashadaan ee ilaahay la kaashadaan ee ilaahay isu dhiibaane awooddiisa kaashadaan cadowna isma hortaagi karo tuugna isma hortaagi karo munaafiqna isma hortaagi karo cid ilaahay abuurtay oo celin kartaa ma jirto wax walbana ilaahay wuu hagaajiyaa ilaahay baynu isku xidhaynaa allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar guul iyo gobonnimo ummadda soomaaliyeeday shan goorba walaalatiin